داود دغيس waxaan ka qayb galay maxamed oo fanka 54 waayahay maxamed waxay ila tahay waa lagama maarmaan dadweynaha inaan iyaga marka kan u faa'iideyno waana lagama maarmaan mar kaleeto in aanu sameeyno codkaaga kii ugu horeeyay iyo waqtiyalka kan hadda ah midka ugu dambeeya oo ah adigu mudal qaad u dambeeyay ugu horeynta inta jeceshahay adiga codadkaaga ugu horeeyay aad ku caan baxday ahaa ee dadka maqshiinaysa waatay waxa weeyaan maxamed oo codka leeyahay raaxeeye codadkii ugu horeeyay baa aan badan qaadi jiray aan karaan ku ahay waayahay aad iyo aad waxaad noo muujinaysaa inay raaxayatay marka heesaaga kuwa aad iyo aad ugu dhiiran tahay laguguna yaqaano ayuu lagu wada yaqaan kuwaga raaxayay maxamed axmed waa kuwa dhageystayaal raalli baad naga ahaanisaan waa iska maleynaynaa in dad badan markaan leeyahay ahay maxay u gooyeen may u sikaadiyaan waaya ma dhawa madi ismayl yeesho ayaa la yiri geeda madi la yiraahdaa ismayl yeesho maxamed axmed aad ayaan u jeclahay inaad ka bogataan asaga oo waliba waqtiyalka kan ugu talagalay heesaha kuwa uu soo xulay waxaase aan idin soo xusuusinayaa lama soo koobi karo heesaha u yaala maxamed axmed marka la yiraahdo qolka kaydiska heesaha ee raadiyaha maxamed hees kale loo baahan yahay adoo degdegaya waliba الله هس كله وحوي سيدا جيد علينا وين أنت قرية أنت على صار سيدا جيد علينا ليه راح يما تشيجين يسمي راح يوحسمي حسن آذن هلع نلينا هلع نسمي وين هي سيدا جيد علينا ليه وحسمي يبانو مالين يا أحمد سليمان بدي أحمد سليمان بدي نعم وين سيدا جيد علينا ليه إيو محمد أحمد وإريدي أحمد سليمان بدي وأنا كوكب جيد علينيو وبحقود كقريين ويكون اللامع عيمذي بقيستين وبان اسقاليو كنت انبرا عليبين سيدا جيد عليليو وبحقود كقريين ويكون اللامع عيمذي بقيستين هو بانس قاديو كنت انبرا عليبين
faraqa soo daray oo soo gandoodo galka faraqa soo daray gudan barwaaqa durduraan budhayniyo gacan webi ku yaala oo gudan barwaaqa durduraan budhayniyo gacan webi ku yaala ongu iyo jiila midab guurin baato ongu iyo jiila midab guurin baato gabadhyahay kalgacalbaan goortaan ku eegaba gabadhyahay kalgacalbaan goortaan ku eegaba qalbigayga gelisa وهجاك intaasi hayno ka filaato sida geed caleen leh erayadii Axmed Saleeban iyo codkii Maxamed Axmed maxamed waxaan u maleynayaa mar haddii ay noqotay lagama maarmaan inaan heesihii aan had walbaba soo koobno cirgaabo keenno dadkuna aad moodo aad iyagu inay markaa u jecel yihiin inay dhageystaan warka annagoo ka yaraynayna inaan bal isugu daba qabanno si aanay u taban had walbaba heesta aan ka goynay ee ayagu markaas dhagahooda mid kale uga dhacdo teebaad u jeceshahay maxmed waxaa jira waxaad aad ugu mahadnaqaya adigu fanaan weyn oo heesa ahaa inaad maanta weydiiso wax waa hagaag sida aweed bad heesa u soo xulatay ama aad u jeclaysanaysaa waaya waxaan oran lahaa baraarug waaya baraarug waxaan jeclahay inuu sameeyey ninka la yiraahdo cabdi iidan cabdi iidan waa hagaag waaya cabdi iidan iyo baraarug haddii aan idin soo gudbino waxaan u malaynayaa in ay markaas iska hilmaami doontaan heesihii aan iyaga idinka bargoynay waana tan ee u diyaar garooba heestii baraarug
iyo kama mamayra waya halka aan joojino haddaba heestii ku magacooneed baraarug erayadii cabdi iidaan codkii maxamed axmed maxamed sida aad la socoto mar kastaba waxaa iyaduna joogto noo ah oon isku ognahay hees kasta qofka sameeyey iyo qofka qaadaya labadoodu waxaad moodaa weliba dhibku inuu sii saaran yahay qofka isagu sameeyey ee isku hawlay weli fari kama qodna waa kusoo fiirinaya weli hees kala hartay aye bal hadda wax noola garo wallaahi waxaan teed ma haysaa heesaha ugu dambeeyay hees ka mid ah oo la yiraahdo waxaan ku hayaa haruub caashaqe soo haabo waxaan ku hayaa haruub caashaq hooyo dhan waa haya hooyo dhan way intaan la saarin haruub caashaq yaa sameeyey horta xasan cabdullaahi xasan gani ha xasan cabdullaahi xasan gani magac laga miskiin maahan way dhageystayaal u diyaar garooba sida maxamed axmed uu idinku sheegay haruub caashaq hooyo dhan hadda sidaad u doontaan inkastoo ay haweenkiyo raggu haatan siman yihiin inkastoo ay haweenkiyo raggu haatan siman yihiin haddana ways hundogno wayska hidaraadaan hal adayga dumarkuye haddana ways hundogno wayska hidaraacdaan hal adayga dumarkuye adigoon halkii marine hedhe hilinkii aad baratee adigoon halkii marine hedhe hilinkii aad baratee hawrarta dheer iyo hadal wadkii gale haynagu haraadine hawrarta dheer iyo hadal wadkii gale haynagu haraadine adigiyo hankaaguba hoositaad noqotaan adigiyo hankaaguba hoositaad noqotaan danta lama huraan danta lama huraanka danta lama huraanka hareerahaan qabane soo haabo hubba oo kac soo haabo hubba oo kac waxaan ku hayaa haruub caashaqee hooyo dhan hooyo dhan hooyo dhan waa hagaag haruub caashaq ama hooyo dhan halkaa ayaynu dhigaynaa intaas inay nooga filaatay na waa aan u malaynayaa maxamed bal waxaad horta iiga warantaa waxaad moodaa inaan heesii aada ugu dheeraynayno annagoo aan jecelahay bal inaan xoogaa kala hambaysano waa ku ragaal celin doonaa heesaha haddii aan laydmo keliya waxaan ii sheegtaa adigu fanka in muddo ah ayaad kasoo shaqaynaysay sida la wada ogsoon yahay hase yeeshee waxaanan weli ku weydiin waktigaa isaga ah dadka fanka markaa iyaga u go'doomay intee bay la ahkaayeen cadadkooda haddii la eego maxamed oo beriga dadka fanka ku jiray ama fanaaniinta waxay ahayd dad yar oo aada u kooban bay ahaayeen
sida imka ay u bateen may badnay isla markaana aad iyo aad baa aad moodi jirtay in qofka fanaanka ama markaas la oran jiray waxa weeyaan kan waa mid rudoobay iyagu ama dhan kastaba aan markaas aad intii aan loo baran Soomaaliya sidaas bay dagaal weyn baa la soo galay run ahaantii ha dagaal weyn bay ahayd waxaanad moodi aad iyo aad ay ahayd xataa waqtiyalkii gobonnimo doonka inta yar ee fanaaniinta ahi inay ahaayeen kuwa ugu halgan dheer amaba intii markaas iyagu ugu dheereenayay hadday noqoto af iyo adin labaduba taas waa kula gartay wali waxaad moodaa kow ma joogto waxaad heesi horeeto ayaan aad ugu dheereynay iyo kuwii dambe labadaba haddii aanu laabano xagga waa tii adigu waqtiga kan aad iyo aad xagga shaqaalaha iyo howlkarnimada waa tii aad loo hirgeliyey hawlihii badnaa ee laga soo qabtay dalka ayayna kamid ahayd waxaa ugu maqaala inaad adigu eraya ka tiri xagga shaqaalaha iyo waxyaabaha ay gudaan iyo waxa ay galaan maxay ahayd heestaasi waxa jirta hees la oran jiray aan ku sheegay shaqaaluhu waa haddaad maanta ayadana maqashiiso maxay kula tahay waa laxba kuma jiraan waa hagaag aan ku sheegay shaqaaluhu waa waxaad ula jeeday waa waqtiga kan ilaa iyo waqtiyalkii loogu talagalay shaqaaluhu inay noqdaan kuwa aad iyagu hawsha u hirgelinaya loona aqoonsaday waxaad ugu talagashay heestaas waan kaa guddoonay dhegaystayaal u diyaar haada aan ku sheegay shaqaaluhu waa أنكو شيء شغله وشرفتي دولك شرحيسي أنكو شيء شغله وشرفتي دولك شرحيسي وكوشيد عمودي كلا شبعي كسو شعبي معدنتي وكوشيد عمودي كلا شبعي كسو شعبي معدنتي كلا شيدي وشنتريم بميهل كشربي كلا شيدي وشنتريم بميهل كشربي أنكو شيء شغله وشرفتي دولك شرحيسي أنكو شيء شغله أنكو شيء شغله وشرفتي دولك شرحيسي وهجاء أنكو شيء شغله هو أنت أي إنه كفران هل كاسعين بدينا ويو dhagaystayaalka marka kan aad moodo inay u soo hanqal taagayaan marar badan ayay ka bogan doonaan xagga idaacadda amaba ay horay uga bogteen maxamed haye waxaad moodaa waa daashiban waleeyaa laakiin fari kama qodna sida ku kala harimayno wali waana la sugaya moogta aad iyo aad ayaa dadku ula socdaan saacadda barnaamijkana way yaqaanin nagama siisanmayaan haddii aan idhaahno intaasan ku joojinay waxay leeyihiin waa sidee waa gaabiyeen labada nin ee meesha isugu tegay waaya hees kale haddii aad keento waayo xaggii caashaqa waxbaad ka tiri xag shaqaale waxbaad ka tiri weli anigu waxaan kaa tabanayaa heeso badan oo waxaa jiray adigu xagga wadaninimada ah hadday noqoto markii gobonnimo doonka kuwii aad ugu talagashay iyo haddii ay noqoto ilaa iyo waqtiga kan ugu dambaystii kuwii adigu aad ka samaysay hadday noqoto heesihii aad gacaanka xaggiisa ugu talagashay hees waxaan kaa tabanayaa runta haddii la yidhaahdo bal adigu aad uga sheekeynayso xagga wadaninimada waxay la tahay anigu dhowr goor baan maxamed heesa doortay adigu inaad doorkan doorato imika aad doorato heestan aad doonayso waayahay ana markaa alla yarheeno dooriya waa lagama maarmaan waa aad baan kugu mahadinayaa haddaad aniga ii ogolaatay inaan heesahagii kula dooro maxay kula tahay haddii aan dadweynaha dhegaha ugu raaridno heesta la yidhaahdo dabka u qaadnay degta u saar aad bay ila fiicantahay way ila fiicantahay aad ayaad moodaa in dadka Soomaalida ah ay markaa ugu guuxayaan waayo xagga wadaninimada ummadda Soomaaliyeed aad bay ugu dheertay marka dabka u qaadnay deegta u saaray macno weyn baa ku jira way dhageystayaal heestii magacada dabka u qaadnay heesta waxa sameeyeen abwaanuhu hargeysa ma wahagaag asaga dib baan ka sheegdana halkaas aan dhignaa dabka u qaadnay deegta u saaray maxamed axmed waa ka
inaan dushaada nabad ku daaqnoon ku deganaanan dabka u qaadnay inaan dushaada nabad ku daaqnoon ku deganaanan dabka u qaadnay dabka u qaadnay dabka u qaadno degta u saarnay daraada istudsinaayon ku daafacnaa baan dabka u qaadnay inaan daraada istudsinaayon ku daafacnaa baan dabka u qaadnay dabka u qaadnay dabka u qaadno degta u saaray ويا هلكا aan joojino dalka iyagu dadka iyagu maxamed maxay kula tahay sidaas inaan ku joojino miyay kula tahay maya waxay la tahay maxamed inaynu ku gabagabayno hees anigu aan jecelahay oo la yiraahdo xurmadaran waxaan wada marka la sheegayo waa hadalku waa aad u ka kan yahay waxa weeyaan noo jilcib nin gabadh jecel yahay oo xumaysay yar xadanaya waaya yaa sameeyay heesta intaynan sii deeyn horta waxa sameeyay cabdi iidan alaabtiisoo dhan waa waxa uu sameeyo dhan waa hadallo aad iyo aad arkayso inay yihiin xagga caashiqa nin u batay buu noqday ninkaasi waaya xurmadaran cabdi iidan ba sameeyay adana qaadaya maxaad moodaa inay tahay heesaha aad iyo aad ugu dheertahay Soomaa waayo heesaha inkastoo la qaado haddana waxaad moodaa in fanaanka laftiisu waa kala doortay heesihiisa kala jecel way xurmadaran halkaas ayaan kaga wadaynaa dhageystayaal وحبيان حناقني مركان صوح حسوسي حواليه دناقو فقوذا حميسي حسها كالكعب فقوذا حميسي حسها كالكعب سلقوك أردكي انتان كوكو حبيب سادي حرمة ترانينا حقبائيقا محيس حرمة ترانينا حقبائيقا محيس
قالي حمن حلبايقه وريقي حمانتيو دباتدا حقيقان كدونتي نفسي حابة لقود حقيقان كدونتي نفسي حابة لقود ودان حينك بوسوري حركة كوما ديغانيني حدقها عركنا كل كوغو حريش حدقها عركنا كل كوغو حريش انتانني قالي حمن البايقه وريقي رومانتيو دباتدا حقيقان كدونتي نفسي حابة حقيقان كدونتي نفسي حابة كان حيك بوسوري حركة كوما ديغانيني حدقها عركنا لكوغو حريش حدقها عركنا لكوغو حريش حجريو عذابيو حضنتات مريسي انت الحاج كوكلي هدي حنن لقى بروح تفولين هدي حنن لقى بروح تفولين هدك وعدك عذاب قدر حمارتين وكل بين عاشقين وكل بين